mana aqbalayno. waxaan rabaa inaan inta baaq uga diro dadka Soomaaliyeed oo sidaanadoo kale dulmiga nacab nabadda jecel. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo dhankooda diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cidla looga dhaqaaqay gudoomiye degmo oo ku dhawaaqay in mucaaradka guryahooda lagu weerarayo iyo wararkii ugu dambeeyay xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkana ku falanqeyn doonaa. qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran. aynu ku horeynay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dhankooda diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho, waxaanay si cad u sheegeen inaanay madasha imaanaynin inta uu joogo hogaamiyaha SSC Qaatumo oo ay ku eedeeyeen inuusan haysan hoggaan buuxda ama maamul dhameystiran sida hadalka ay u dhigeen. Madaxweyne Cabdisalaam Tagareen oo Koonfur Galbeed hogaamiya ayaa isagu laga soo xigtay in haddii uu shirka Muqdisho tagayo ay qasab tahay in meesha laga saaro maamulka Qaatumo loo bixiyay, waxaana uu sheegay in Firdhiye uu yahay gudoomiyaha degmada Laascaano, haddii shirkaas uu tagayana isaga dhankiisa uu soo dirayo gudoomiyaha degmada Xudur sida laga soo xigtay xubno ka agdhow oo iyagu si cad u sheegay in Laftagareen uu ka muquuranayo ka qaybgalka shirka wadashiga qaranka oo hadda u muuqda in fadeexad iyo musuqmaasuq weyn uu hareeyay shirkaasi. Madaxweyne Xasan iyo dowladiisana xalay u laayihiin in shirkaas uu dhaco. ila wareejyo kale ayaa inoo sheegay in Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo qudhoodu ay iyaguna dhayalsanayaan ka qaybgalka shirkaasi sabab la xiriira inaan la buuxin shuruudaha shirkaas looga qaybgeli karo iyo cidda sida gaarka ah uga qaybgeli karta, waxaana la isku haystaa maamulka SSC Qaatumo iyadoo la sheegayo in madaxda qaarkood ay gadaal ka riixayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diidan aqoonsi la siiyo maamulka SSC Qaatumo. Laftagareen waxa uu hadda iska boojeynayaa imaanshiyaha shirka, waxaana uu aaday dhanka iyo furimaha dagaalka duleedka Baydhabo isagoo halkaasi ku qaabilaya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan dhiirigelinayaan dagaalka argagixisada, halkii la rabay in maalin ka hor uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu shirka uga qayb galo. dhanka marka loo eego hogaamiyaha Hirshabeelle wuxuu ku mashquulsan yahay xilka qaadis iyo magacaabis, uuna diiday imaanshiyaha caasimadda, halka qorqoorna Turkiya uu duulay sababo caafimaad iyo dalxiis sida la sheegay, taasoo ka dhigan in Muqdisho kaliya ay joogaan madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaare Xamse, gudoomiye Amiir iyo sidoo kale madaxweynaha ku meel gaarka ee Qaatumo Firdhiye. waxaana gebi ahaan fashil ku dhow in uu baaqdo shirkiga golaha wadashiga qaranka, iyadoo xaaladdu ay muuqato in ay tan fadeexad weyn ku noqonayso madaxweynaha Soomaaliya. shirkan oo dhici lahaa 1 bishan ayaa dib loo dhigay kadib wadatasha ay yeesheen madaxda qaranka. war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa xilligaa lagu sheegay in hogaamiyaasha ay si wadajir ah u go'aamiyeen in shirka la qabto maalinta Isniinta oo ku beegan 5 bisha Maaj 2025. lama bixin faahfaahinintaasi ka badan, hase yeeshee warar la helayo ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay ku adkeysanayso in shirka ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka aragtida duwan dowladda federaalka, kuwaas oo ka maqnaa shirarkii ugu dambeeyay ee golaha wadashiga qaranka. maamulka Puntland ayaa dhowaan sheegay in uu ku taagan yahay mowqifka ay kaga baxeen shirka wadashiga qaranka, iyagoo sheegay in dowladda federaalka ay kusoo laabato xeyndaabka sharciga kaliya ay kusoo laaban karaan iyaguna gogasha wadahadalka. beesha caalamka oo dabada ka riixaysa qabsamida shirkan ayaa dhowaan ugu baaqday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan saamiliyada kale ee siyaasadda inay si degdeg ah u kulmaan si loo gaaro mowqif midaysan oo wax ku ool ah, xalna u heli kara siyaasadda cakiran ee xilligan ka taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. waxaana madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay hadda wajahayaan fashil siyaasadeed oo weyn iyo in uu kala tagay dalkii lagu wareejiyay madaxweyne Xasan May 15, 2022, taasoo hadda ka dhigan in 3 sano kadib madaxweyne Xasan gacanta uusan ku haynin maamul goboleedyadii dalka, siyaasiyiintii iyo xitaa cid kastoo ka aragtida duwaneyd. waxaana hadda qabanqaabo iyo gadaalka riix wada ee beesha caalamka oo iyadoo rabta in la isu yimaado si uu dhaco shir Soomaali u dhaxeeya loogana gaaro heshiis la xiriira arrimaha doorashooyinka, dagaalka argagixisada iyo dastuurka, taasoo hadda 3 qodob ee khilaafka ugu xoogan dhalisay kala qaybsanaan weyn abuurtay, una muuqato in kooxda Villa Soomaaliya joogta ay raadinayso qorshe siyaasadeed iyo xal kale oo ay ku doonayaan in lagu soo xirgeliyo
hogaamiyaasha siyaasadda ka aragtida duwan, taasoo hadda ka dhigan in madaxweynaha dhammaan ay fashilmeen qorshayaashii siyaasadeed. muranka doorashada ayaa hadda cirka isku shareeray xilli diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka socoto gudaha magaalada Muqdisho, waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in madaxweyne xasan wax wada hadal uusan rabin, sidoo kale uusan diyaar u ahayn in lagala heshiiyo arrimaha doorashooyinka, isaguna uu talanayo Sharleek si ugu soo baxo mar kale xukunka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. waana doodaha maangalka ah ay mucaaradka oo lagu daray Puntland iyo Jubbaland ay wadaan, taasoo beesha caalamka qaarkood la kulmeen ay u sheegeen in madaxweyne xasan isagu uu siyaasad xumo ka shaqaynayo, uuna diiday in lagala heshiiyo dastuurka, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka argagixisada oo uu isku soo koobay dhammaan awoodihii dowladnimo, taasoo hadda keentay inay saaxiibada caalamka isku baadigobaan mar kale Soomaalidii kala yardhowday, kana dhigan burbur iyo qaranjab kale oo Soomaaliya qarka u saaran tahay haddii aan la helin midnimo iyo tanaasul ay sameeyaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. ugu dambeyntiina gudoomiye degmo ayaa amar ku bixiyay in la weeraro mucaaradka dowladda ka aragtida duwan ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo maanta hadal kulul jeediya ayaa soo saaray amar culus oo ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faarax Cadaani ayaa shacabka degmada Kaaraan faray in ay beegsadaan dadka mucaaradka ah ee degmadaasi ku sugan, isagoo kula taliyay in ay tallaabo ka qaadaan. gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dadkaasi ay u adeegaan argagixisada ayna ka soo horjeedaan horumarkii dowladnimada dalka, sida uu hadalka u dhigay. sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in shacabka ay u fasaxan yihiin inay weeraraan oo ay guryaha ugu daataan ama ay kusoo xidhaan saldhigga degmada, sida hadalka uu dhigay. qofka mucaaradka ku ah dowladda gurigiisa ku weerara, dila, maqarro u qaata, waad u fasaxan tihiin. argagixiso ayaa soo dirtay lafaha ka tuma degmada Kaaraan, ma degna ruux sidaasi oo kale ah, haddii ay dhacdana waa inaad soo xirtaan oo saldhigga keentaan, aadna garaacdaan, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani. waxaa kale hadalkiisa uu sii raaciyey degmada Kaaraan in dowladda mucaaradayo oo been sheegayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinka ayaa qaadanaya shacabka, ayuu yidhi. dhinaca kale wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in la diido diiwaangelinta ka socota degmooyinka gobolka Banaadir, oo uu xusay inay tahay fursad muhiim ah oo awoodda loogu soo celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan dadka berri hogaaminaya. Cadaani ayaa horay qayb uga ahaa doorashadii hore ee May 2022, waxaana lagu xusuustaa in isaga oo ahaa taliyaha booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid inuu ku biiray ciidankii badbaado qaran, kadibna uu kasoo jeestay aagga Minraayo, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo xilligaas kasoo horjeestay madaxweynihii hore Farmaajo. hadal ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa dhaliyay hadalhayn iyo caro weyn oo xoogan, maadaama uu ku baaqay in la weeraro xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqaaqyada ka wada Muqdisho, kana soo horjeeda hanaanka loo wado doorashada iyo siyaasadda dowladda federaalka, taasoo abuuri karta shaki iyo sidoo kale in mucaaradka ay isdifaacaan, maadaama la fasaxay shacabka lagana dalbaday inay iska celiyaan cid walba oo dowladda ka soo horjeeda. saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.